shuute waa taqaanaan waa sarkaalka ugu caansan saraakiisha Soomaaliya ee jooga maxkamadaha waxaana uu maxkamad saaraa dadka loo tuhmay inay ka mid yihiin AS iyo kuwa kale. haddaba shuute waa in Cali Nuur shuute maanta oo Jimcaha waxa uu bixiyay walaashii oo asaga ka yar waxaana uu guriyay nin injineer ah dardaaran ayaa uu siiyay ka mid ahaayeen la ciyaar laakiin ha ku ciyaari. dadka commentiga ka bixiyay commentiyada ka bixiyeen waxa ka mid ahaa shuute wuu kula dardaarmay la ciyaar buu ku yiri laakiin haddii aad ku ciyaartid maxkamadda AS ayaa lagu soo taagi doonaa. haddaba idin kala baxo taliya shuute inanta walaashii sida uu bixiyay maanta laga bilaabo mas'uuliyadeedii adiga ku wareegto waxay kugu tahay amaano la qosul la ciyaar ha ku ciyaarin. الله كو بركيو بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. injineerku waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waxa la mehrina oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabaha waxa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. marka meesha waxa u fadhiisanaa inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale anagoo ka wakiil ah Mawlid saas darteed waa bilaaweynaa shaqada. bismillaahir rahmaanir rahiim. alxamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور وحنكوبوري عنب علي نور ومهركيدو يحي 50 جرام oo saafi ah Singapore anigoo wakiil ka ah waligeeda ma aqbash. عنب waa walaashay oo waliba walaashay oo aad u jeclahay jacayl oo waxaan jeclahay aydan iyo maslaxa midna aan kala hayn maxaa yeelay waa walaashay waxbaan barnay jaamacadna waa ka bixinay inta aan wax barayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan wiligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iimaysan sheegin wax iga rabto waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga markii ay fariinta ii soo dirtay anigoon hubin fariinteeda inaan ka jawaabo baahida ay qabto maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda walaalku akhul kabiiri kal abya diinta diri walaalka weyn waxa waaye waalidka booskiisa jooga xagga ixtiraamka dareenka iyo xagga tala qaadashada marka ay xaalado arrimaha familka ay taagan yihiin. axmedow in ay Canab Cali Nuur aad saygeedi tahay oo aad maxaa la yiraahdaa ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeena waxaan ku ahay walaalka weyn iyo waalid. maanta laga bilaabo mas'uuliyadeedii adiga ku wareegto waxay kugu tahay amaano la qosul la ciyaar ha ku ciyaarin. الله كو بركيو بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. هذا ما سنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحن بلينا ولا شيء ذا
دكتوريسو عنب علي نور شوتا iyo walaalkayga injineer Ahmed hambaliyo kadib waxa maanta farxad noo ah inaan ku soo qayb galno walaasheena nikaaxeeda iyo walaalkeena wixii kaftan ahaa iyo wixii hadal ahaa iyo wixii dardaaran ahaa waxa dhimay saaxiibkayga gudoomiyaha laakiin laba eray aan ku dari lahaa maadaama gudoomiye shoote walaasheena uu mahariyay injineerku waxaan leenahay wax rafacana ma jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh